أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada calan sida media waa habeenimo aad soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamo ay aad u carbiyeen qorqor iyo madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ugu dambeyntii ayaga ka soo horjeestay isla markaasina qabsada meel canshuur lagu qaado ciidamo ka tirsan daraweeshta galmudug ayaa sameeyay gadood aad u xoogan kadib maalmo ka hor markii uu shaaciyay inuu shaqada baneeyay wasiirki amniga ahmed macalin faqi kaas oo madaxweyne qorqor ku eedeeyay inuu doortay jidka dagaalka iyo dhiig daadinta dadka reer galmudug sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya mudug ciidamada gadooday ayaa la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaaday ee koonfurta magaalada gaalkacyo halkaas oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamo ka amar qaata qorqor gadoodka ciidamadani ayaa loo aanaynayaa iscasilaadii wasiir fiqi hase yeeshee xukuumadda axmed cabdikaari qorqor ayaa beenisay in ciidamo daabacsan fiqi ay la wareegeen fariisamo booliis ku leeyihiin mudug wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug axmed shiref falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey inay gadoodeen ciidamo ka tirsan daraaweyshta wuxuuna sheegay in ay ka caroodeen arrimo la xidhiidha mushaarka oo dib uga dhacay xilligii ay qaadan jireen waa ciidamo aan mushaarkii u soo dhicin xalinta arrinkaasna waa lagu guda jiraa kumana lug lahaa iscasilaadda iyo siyaasad toona ayuu yidhi wasiir falagle ciidamada daraaweyshta galmudug waxaa dhisay wasiir fakhi waxaana la rumaysan yahay inuu saameyn weyn ku leeyahay saraakiisha iyo askartaba ma aha markii koowaad oo ciidamo ka tirsan galmudug gadoodaan warbaahinta soomaaliya ayaa fahamsan in inta badan ciidamadii daabacsanaa galmudug ee joogay dhuusamareeb iyo gureceel ay u goosteen dhanka kooxda ahlusunna waljameeca si kastaba ha ahaatee wasiir faqi haddii meesha uu ka baxay ciidamada daraaweyshta ee qoorqoor oo ku tashanayay gebi ahaanba waa ay ka soo horjeesteen dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada oo qaatay go'aan caqabad cusub ku noqon kara doorashooyinka dalka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya ayaa ku adkaysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qabsoomi karin laba magaalo sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta heshiisyadii doorashada ee sebteembar 17 iyo may 27 ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleed doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda laguda galo iyada oo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhammeeyey ayaa xubno ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo wakiilada beesha caalamka inay aad ugu adag tahay in laba magaalo doorasho ku qabtaan madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintaani ayaa kala ah madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani waxaana weli caddayn mowqifka madaxweynayaasha galmudugii koonfur galbeed qoorqoori lafta gareen oo aad ugu dhow madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo wakiila ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii tegay socdaal ku tegay qaar ka mid ahay caasimadaha maamul goboleedyada si ay arrimahani ugala hadlaan madaxda maamul goboleedyada iyada oo ay ugu dambaysay toddobaadkii tegay oo ay tageen magaalada kismaayo axmed madoobe iyo guudlaabe ayaa si cad u sheegay in xaaladda ka jirta garbahaare iyo beledweyne aysan u saamaxaynin inay halkaasi doorasho ku qabtaan halka siciiddani uu ku dooday in laba magaalo oo doorasho lagu qabto ay tahay culays aad u weyn madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa la filayaa inay arrintaani go'aan ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda ay harsan yihiin oo keliya maamul goboleedka galmudug iyo jubbaland si kastaba ha ahaatee haddii la yidhaahdo min hal magaalo ayaa lagu qabanayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo gebi ahaanba boorsadiisa ayuu ka qaadanayaa fila soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ee qorshe lagu qaarijinayo saraakiishii baadhaysay dilkii igraan tahliil oo bannaanka la keenay jenaraal cabdalla cabdalla oo horay u noqday ku-xigeenka taliyaha guud ee nisa ayaa sheegay in farmaajii faad yaasin ay diyaarinayaan qorshooyin lagu qaarijinayo afar sargaal oo gacanta ku haya baaritaanka kiiska dilka igraan tahliil igraan oo dhanka ammaanka internet ku qaabilsaneyd nisa ayaa kiiskeeda hadal hayn badan abuuray iyo khilaaf aad u xoogan waxaana qowskeeda uu ku eedeeyey faad yaasin iyo kulan jiisma reexaan in ay afduubteen gabadha kadibna ay dileen maadaama ay ka haysay xog xasaasia oo la xidhiirta dhallinyaradii loo diray eritriya ee la geeyey dagaalka tigrey ee dalkaasi etoobiya iyo dilkii guddoomiyihii gobolka banaadir injineer yiriisoala u naxariiste waxaan xog ku helnay in kooxda fashilantay ee farmaaji faad yaasin ay diyaarinayaan qorshe lagu qaarijinayo afar sargaal oo nisa ah oo ku howlan baarista dilkii igraan tahliil sidaas daraaddeedna saraakiishaasi waa inay feejignaadaan ehelkooda la socdaan hadduu dhib gaara inay ka dambeeyaan kooxdaasi ayuu yidhi cabdalla cabdalla
ما أوسن شاعن مقعيد السراكيش بلسي وحا حسيد مدن إن أو ريز الوزارة روبلي أو أمقع عاوي كيس إكران تهليل قدي أو هقامين يو كورنيل حسن علي نور شوتي أو أه قدوميا محكمة درجة كوبادة عيدن كقلب كسيدا وحان حبنها كميد أه جنرال عبدالله بولي كماي إكران تهليل فارح أو كشقين إيسيها يدن نبسو قد يسير دون كقارن كايا مركي داد أو قدن بيسي لغو أركي موقالاي دورتي CCTV أيضا أو قرو جيدا كبحري اللي حلواتن كي بشي جون إيسان gaane iyado xilli habeenahay abaara 8 habeenimo gaari Toyota ahi looga qaaday kaas oo aaday dhanka iyo godka jilicow waxa kale oo jira qorshe la doonayo in qaraaxyo lagu galiyo xarunta gobolka Banaadir maalmaha soo socda kuwaas oo ay iska kaashanayaan Faad Yasiin iyo Al Shabaab sida uu sheegay General Abdullah Abdullah oo ku baaqay in arintani laga feejignaado si kastaba ha ahaatee bilaash uma aamusana farmaaji Faad Yasiin waxuun ayay maleegayaan dina akala wafdi ka socday koofur galbeed oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa gaaray wafdi ka socday maamulka koofur galbeed si ay u qiimeeyaan xaaladda qoysaskii laga soo masaafuriyay Laascaanood ee ku sugan gobolka Mudug wafdigaani ayaa waxa magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyay wasiirka haweenka Budlaan gudoomiye ku xigeenka gobolka Mudug duqa degmada Gaalkacyo iyo isimada koofur galbeed ee gobolka Mudug xubnaha wafdiga ka socday maamulka koofur galbeed ee gaaray Gaalkacyo ayaa ka kooban wasiirka arrimaha gudaha iyo dawladda hoose wasiirka qorsheynta wasiirka gaadiidka wasiirka gargaarka iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka wafdigan ayaa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan mas'uuliyiinta gobolka Mudug ee Budlaan iyaga oo sidoo kale kormeeri doono goobaha la dejiyay dadka ka soo jeeda koonfur galbeed ee Soomaaliland ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood xub xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay saameynta uu yeeshay khilaafka Roble iyo Farmaajo isla markaasina maalinta birrita ah ayaa loo balansanaa in la doorto madaxweynaha hase ahaatee gabi ahaanba waa ay baaqatay jadwalka doorashada oo ay horay ugu yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigayay in 10 bisha Oktoobar oo ay ka harsan tahay hal maalin amaba birrita ay ku eg tahay la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya inta ka horeysana la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laakiin sida muuqata hadda taasi suuragal ma ahan sababtoo ah weli waxaa la dooran xubnihii ka mid noqon lahaa golaha shacabka federaalka Soomaaliya iyadoo maamulada qaar aysan soo dhammaystirin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday haddana caqabada ugu weyn ee haysata ayaa ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha waqtiga ka dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaasinta Maxamed Xuseen Roble dalka oo ku jira xaalad xasaasi ah oo doorasho haddana ma muuqato dadaallo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble inkastoo maamulada qaar ay isku dayeen inay xalliyaan khilaafka taasoo markii dambe guuldarro ku soo dhamaatay Soomaaliya oo muddo ku soo jirtay colaado sokeeya bulshada rayidka ahi ayaa hadda walaac ka muujinayo in marxaladda siyaasadeed ee taagan ay sabab u noqoto in shacabka ay ka niyad jabaan rabitaanka dowladnimada ee muddada dheer ku taagnaa khilaafka madaxda waxaa suuragal ah inuu dib u soo celiyo waxyaabo badan oo laga heshiiyey runtii dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka waa mid aan ka walaacsanahay haddii uu sii socdo waxaa suuragal ah in dadku ka niyad jabaan oo ay dib ugu laabtaan nidaamka qabiilka oo aan haatan loo baahnayn sidaa waxaa yiri Cismaan Shaatax oo la hadlay VOA-da bulshada rayidka ayaa halka kaliya looga badbaadi karo dib u dhac kale iyo isqabqabsiga siyaasadeed u aragta in xoogga la saaro qabsoomidda doorashooyinka oo aqal ka mid ah golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya la dhammaystiro ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dowlad goboleedyada Soomaaliland iyo Banaadiriga ka dalbaday in ay ku dhaqaaqaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11-aad si kastaba ha ahaatee Soomaaliland qaybta aqalka sare way dhammaystireen hase ahaatee Banaadiriga ayaa weli harsan sidoo kale Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay isla markaasina waxa uu doonayaa inuu dardar geliyo doorashada golaha federaalka Soomaaliya dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.